wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu maanta arimo sharafeed u sameeyay siyaasi Cabdikariin Sheikh Muuse qalbi dhagaxa oo uu weheliyo ugaas Cabdirasaaq ugaas Maxamed ugaas Kaaja waana arimo sharafeedkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland safiir ku xigeenka waddankaasi Kenya Soomaaliland u fadhiya wasiirka hore wasaaradda warshadaha iyo waliba marti sharaf kale aad u tiro badan marka ay soo dhamaatay arimo sharafeedkaasi uu ku maamusay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Yuusuf Maxamed Cabdi Cabdikariin Sheikh Muuse qalbi dhagax iyo waliba ugaas Cabdirasaaq ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waa barbilow Soomaaliland dadkeedii iyo shacabkeedu waxay astaan iyo calaamad u yihiin nabadda gobnimada waxay astaan iyo calaamad u yihiin cadaalad doonta waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqeyno aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo la wadaagno maamulka cusub ee deegaanka Soomaalida Somali State madaxweyne Mustafa Cabdir uu hoggaaminayo annagoo marka hore u ducaynayna oo aan hambalyeynayna tala iyo arrinka sabab barbar taagan Soomaalidana ka codsanayna inay si wanaagsan ula shaqeeyaan nidaamka wanaagsan ee uu wado ee ah in la iscafiyo sidoo kalena cidii wax tabanaysana tabashadeeda la dariyo la hagaajiyo cidii wax geysatana loo aqli celiyo oo argoosi aanu jirin midnimo iyo walaaltinimo iyo gobonimo iyo Soomaalinimo sax ahna lagu wada shaqeeyo ayaanu doonaynaa taas aanu ku taageersanahay sidoo kale waxaanu doonaynaa khayraadka kala duwan ee Soomaaliland leedahay iyo kuwa deegaanka Soomaalidu u leeyahay in la isdhaafsado nooc kasta uu yahayba waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sharaf iyo karaamo loo ah inaan soo dhaweyno ugaaska iyo mujaahidka labadaba aan soo dhaweyno si weyn soo dhaweyno soo dhaweynta wada doona dadku waa dad isku mid ah waa ehel waa caayilad waa wiil iyo inantii aabe iyo gabadhii gacal dadku wada weeye dadku meel kasta joogaan waa ehel in aanu sii wadno sii xoojino caqligu uu shaqeeyo maanku uu shaqeeyo adduunyadu xagga ay u guureysooday dhaqaale tahay haddii amni tahay iyo xaaladaha taagan aqoon iyo aragti fog iyo aragti dheer aynu ku lafagurno ayaa loo baahanyahay waana xilligeedii waxaanan u baahanay siday tahay ee ugu habboon uguna wanaagsan uguna suurtagalsan inaan uga faa'iideyno gabagabadiina waxaa ka mahadceliyay arimo sharafeedkan uu sameeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Yuusuf Maxamed Cabdi ugaas Cabdirasaaq ugaas Maxamed ugaas Kaaja oo ka mid ahaa wufuda la socotay siyaasi Cabdikariin Sheikh Muuse qalbi dhagaxa runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah isku dhiga isku dhaqana ehel iyo qaraabo iyo xidhiidhnimo iyo dana badan ay ka dhaxeeyaan dhibaato soo martay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaantood burbur iyo dagaal ehli ayaa ku dhacay waa waxaanu kulu dhibaatooyin ba jiray marka mar walba waxaan ku talinaynaa in xanuunka iyo dhibaatooyinka la soo maray in la iska iloobo oo la iscafiyo waxna la wada qabsado dabaysha xilligan socotana laga wada faa'iideysto danaha la leeyahayna la qabsado oo si wada jira loo qabsado dadka isugu dhow libana deegaan ahaan iyo jiiraan ahaan iyo isaqoon ahaan waa labadan deegaan ee jiiraanka dadkiisa waxyaalihii soo marayna in la iska booqdo wax dambana laga taxadaro Cabdirashiid Cabdi Wahaab Hussein Universal TV Hargeysa